munaasabadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal oo si heersara loo soo qabaqaabiyay ayaa ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxaana goobtaasi lagu diyaariyay agabka hidaha iyo dhaqanka dadab iyo ardayo lagu muujinayay maalinta Cali Jaamac Galaal sida rasmiga ah ugu biiray saaxadda salaadiinta Somaliland goobta lagu arkayay bilicda dhaqanka iyo bilowga caanashubka suldaanka waxayba furay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waxaana uu ka waramay sooyaalka iyo taariikhda suldaanka la caleemasaarayo wuxuu ku soo ababay nolosha reer guuraaga ee xoolo dhaqatada halkaasuu ku barbaaray ilaa 20 jirkiisii ama dhowriye 20 jirkiisii geelu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray biyo culusta maxamuud xaashi sheego iyo halkaasuu ka hawlgali jiray marka waa he is not retire nin retire ma aha marka si aan ku ogaada Cali Jaamac Galaal oo aan aad iyo aad ugu dheerahay oo aanu classmates aan jirnay soo class gobolkana wada ciyaar jirnay xiriir qoto dheerna aan leenahay waxaan ka mid noqday reer Galaal baan ka mid noqday anigu xiriirkii isaga awgii suldaanka anigu kolley la ballami maayo waxaanan una ballamaynin wuu garanayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani injineer Faysal Cali Waraabe xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil Geljire Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Axmed Ducaale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si wada jira u bogaadiyay caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal inaan tahniyadeeyo suldaanka cusub ee beesha Samana Bokor ay caleemasaarayso halkan ku wada caleemasaarayno Suldaan Cali Jaamac Galaal waxaa lagu sheegay oo dhan akhlaaq cilmi mudadayinimo deeqsinimo intoo dhawaleeyay uga baqi maayo ducooyin dardaaran wixii suldaanka cusub loo oran lahaa waxaan isleeyahay waxba lama hambayn ee salaadiintii guud ayaa si fiican ugu tiqtiiqsatay beesha Samana Bokorna wixii loo oran lahaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo salaadiintii kale ayaa iyadana tiri maga waxaan jeclahay insha Allah taala inuu wadadii salaadiintii hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa ka shaqeyn doono waa talabaade anaga iyo habar jeclaynaa isbeer baarkayga iskala geesta kale madax dhaqameed culus oo kala duwan isla markaasina ka kala yimi guud ahaan gobolada gayiga Soomaalidu degto oo badi hadalka iska daba qaatay ayaa si qoto dheer uga hadlay caleemasaarka suldaanka iyagoo talo tusaale iyo tilmaan la wadaagay Suldaan Cali Jaamac Galaal waxaan leenahay suldaan oo soo dhawow waa nin ka tagay ninka intuu 20 jir mii ka yimi haddana magaalo dhan qabsaday suldaanka Cali Jaamac Galaal waa tahniyadeynayna waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku weydiinaya adiga anagaba ilaahay inuu xilka ku fudeeyo xilka lagu dhiibayna waa kugu hambalyeynaya nin kastoo suldaanow ama adigu is caleemasa ama reerku ha ku soo xulo mar haddii magacu kugu baxay siyaasiga hadduu in adeerka yahay hadduu abtiga yahay ka madax banaanada waxaan ilaahay kaaga baryayaa inuu karaamo ku siiyo oo ducadaada la aqbalo sudan waxa ku leeyahay reer Galaal ha noqday dadka wixii wax garay oo isku diin kan waxba garay wad ka dhaqaaqaysa waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa inuu suldaanka u fududeeyo hawsha loo igmaday ilaahay wixii dhibaheesh ama sharahe ka soo wajahayaan aakhiriya adduunka waxa ka ilaaliyo aad iyo aad ugu soo dhawow golaal dhaqanka waxa dardaaranada ka mid ahaa reerku talada uu gaadho adiguna u gudoomi baa ka mid ahay waa la shaqaynaynaa waa gacan qabanaynaa taladan wada yeelanaynaa halkaasay idinkeedin kaga dhan tahay midna waa ka dardaarmayaayo waan wax dambe ha ka daba keenina Suldaan Cali waxaan leeyahay alla gudow maxaa hawla ku sugaya
ragga iminka joogaa raggii hore maaha waxaan leeyahay dul badnow oo deeq badnow oo cadaalad badnow ducun baan raacinayaa ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barin ilaahayow rabbigayow xanuunkaa la sheegayana ilaahow naga nabadgeli meel haddii laysku caleema saarayo waa lagu soo talagal caleentaada waxaan leeyahay suldaano dalki jira allah kaa yeelo ee dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqdo waa reer weligood wax hogaamin jiray waa reer xagga hooyo iyo xagga aabbo wax ku hogaamin jiray waa reerka aynu garanayno ee aqoonta maadiga iyo ta diiniga iyo ta dhaqanka intaba hogaamin jiray weeye annaguna sida uu garaadku sheegay deegaanka Soomaalida ay Itoobiya ku yaala oo Soomaali galbeed ayaanu kugu soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii Suldaan Cali Jaamac Galaal oo halkaasi lagu caleemo saaray isla markaasina lagu caana shubay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay maamuuska iyo milgaha saldanada la huwiyay isagoo alla ka bariyay inuu ku asturo xilkaasi anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Samana Abukar waxaan halkan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo garaadada iyo madaxda dawladda iyo madaxda xisbiyada Matan Gabalax Sahan TV Burco